labada sheekh kale muhiim culimadu way fadhiyaan waxa way mid waxa weeyo kolaba waa la socotin dhalinyarada waa la socotin soo ma garaysin dhaarna weete culimada iyo dad kale ayaa isku haystay arrimaha guditaanka gabdhaha soo ma soo isku maysanin arrinkaas annaga waxaan ka dambaynaa culimada waxay dhaheen weli waxaan ka dambaynaa muftiga annaga sheekh umur aan ka dambaynaa annaga sheekh maxamed umur aan ka dambaynaa arrinka diinta annaga culimadan ka dambaynaa uu weyn yahay sheekh maxamed umur hadduu dhaho intaa sidan waaye intaa maraynaa marka dadka NGO u shaqeeyo dadka gaalada la shaqeeyo dadka meelahan lacagaha NGO ka soo qaateen lacagiina iska wata lacagtiina qaata guditaanka ka hadla laakiin dhayda markay gaarta annaka ninkii aan dhagaysanayno oo kutubka qur-aanka iyo sunnada nebiga noo sheegi waa culimada uu horseed u yahay sheekh maxamed umul iyo culimada kale oo soomaaliyeed iyo muslimiinta.